madaxweynaha Soomaaliland Muuseebiix Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Mareykanka oo isugu jira diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo akadeemiga Heritage Foundation oo safar shaqo maalmihii u dambeeyay ku joogay Soomaaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Soomaaliland waxa uu wafdiga xog waran guud ka siiyay horumarka uu dalku ku tallaabsaday oo ku yimid iskaashiga shacbiga iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee nidaamka dimuqraadiga isku wareejinayay xukunka dowladnimo. Waxaa kaloo madaxweynuhu xubnaha wafdiga la wadaaga arrimaha qaranka Soomaaliland u suurageliyay in beesha caalamka iyo Afrika inteeda kalena ay ku majaarato, taasoo nabadgelyada, horumarka, doorashooyinka xorta iyo xalaasha dimuqraadiyadda iyo wax wada qabsiga. Isagoo madaxweynuhu uga mahadnaqay xubnaha wafdiga booqashada ay ku yimaadeen dalka, dhinaca wafdiguna waxay madaxweynaha Soomaaliland iyo shacabka uga mahadnaqeen sida qiimaha leh ay ugu soo dhoweeyeen dalka una qaabileen, iyagoo xuseynay goobo badan booqdeen intii ay dalka ku sugnaayeen, waqtiyo kala duwanna ay qaar ka midii dalka yimaadeen, balse waqtigaasi ahaa markii dalku ka soo kabanayay burburkii dagaalada. Maanta se la jooga waqti horumar badani ka muuqda dalka, iyaguna ay xog ogaal u ahaayeen isbeddelada iyo horumarka ay Soomaaliland ku tallaabsatay muddadaasi, waxayna ku bogaadiyeen dowladda iyo shacbiga Soomaaliland horumarka ay ka gaadheen nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Waxayna muujiyeen inuu dalku yahay mid nabdoon oo wax lala qabsan karo, iyagoo madaxweynaha la wadaagay in indhaha caalamku u soo jeedaan horumarka ka socda Soomaaliland, in badan oo ah nasteexa Soomaaliland ku tiirsadaan horumarka iyo isku tiirsanaanta iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Waxaanay soo jeediyeen in halkaa laga sii wado guulaha sababay in caalamku indhaha la raaco Soomaaliland. Waxaana madaxweynaha kulankan ku wehelinaya wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, iyo safiirka Soomaaliland u fadhiya waddanka Mareykanka Ambassador Bashiir Cabdirasaaq Oomey. Kalsan TV, Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.